tobanka xiddiga ee shirkadda Bollywoodka, kuwaasi oo iyagu leh kalarada ama xagga markaasi indhaha midabkooda si dabiiciya kuwa u kala duwan. Haddaba xiddigahaasi maxaad ka taqaanaa? Maxayse indhahoodu ay kala yihiin kalar ahaan marka loo eego innagoo aanu wada ogdahay indhaha bini'aadamka in ay markaasi kala duwan yihiin dhanka muuqaalka kore marka laga fiiriyo? Ku soo dhawaada muuqaalkan qiimaha badan ee aad ku ogaanayso xogtan aadka u xiisaha badan, subscribe Sara Horseed Funny Media oo aad ka daawanayso muuqaalka. Sidoo kale gambareelka furo, mahadsanid daawadee muuqaalkana, ha hilmaami in aad leeg inoo saarto. Dadka intooda badan waxay ku fakarayaan in Bollywoodka xiddigaha ay yihiin kuwa indhahooda markaasi laysla barbardhigi karo, hase ahaatee xaalku sidaa waa uu ka duwan yahay oo intooda badan waa ay ku kala duwan yihiin marka ay noqoto dhanka indhaha. Waa marka koowaad Hriti Roshan. Hriti Roshan waa aktar cajiib ah kaasoo u dhalay Rakesh Roshan, waxaana uu soo caanbaxay sanadkii 1980-kii si weyn actingka ama jilaynka iyo sidoo kale dansiga ayuu aad ugu caan yahay. Indhihiisa waxaa la sheegaa inay yihiin cagaar, waliba nooca hazel green eyeska. Labo, Karisma Kapoor. Karisma Kapoor waa gabar leh indhaheeda marka midab ahaan loo fiiriyo iftiinka buluuga ee caddaanka leh, waxaana ay caan soo noqotay sanadihii 1990-kii, waxaana la sheegaa in filimkeedii ugu horreeyay ama xirfadeedii ugu horreysay ee bilowday sanadkii 1990-kii, Babita Kapoor iyo Randeer Kapoor ayaana iska dhalay. Sidoo kalena waxay la dhalatay gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor, waana kale indha duwan yihiin. Saddexaa, Shaweriya Rai Bachchan. Gabadhan caanka ah Mrs. Wall ayaa caan ku tahay Bollywoodka, ayay filimo badan ay ka jishay, halka Tamilka iyo Hollywoodkana ay ka soo muuqatay, waxaana lagu manaystay oo ay leedahay indho kalarkoodu uu yahay grey crane. Afar, Rani Mukhraji. Mid ka mid a kuwa ugu caansan shirkadda Bollywoodka, mid ka mid a kuwa superhitka filimadoodu noqdeen ee shirkadda Kuchkuchotaay iyo kuwa kale oo aad markaasi loo xusuusto, waxaana ay soo jishay filimo Bengali ah Biyar Vol oo kale, waxaana ay leedahay indha la jeclaysan kara nooca hazelka. Shan, Kareena Kapoor Khan. Waa gabar aad u qurux badan, sidoo kale la dhalatay gabadha caanka ah ee Karisma Kapoor. Indheeda ayaa la sheegaa inay yihiin kuwa kalarkoodu ay ka duwan tahay walaasheeda marka dhinac loo fiiriyo. Waa gabar aad markaasi wax u qaqabata, indheedana waxaa la sheegaa inay yihiin nooca green color eye-ga. Sidoo kale, Sarika oo lixaad soo galaysa, waa gabadhii ugu quruxda badneed xagga indhaha marka loo fiirsho, waxaana ay indheedu ay ahayd cagaar caadi natural ah. Xirfadeedu waxa ay bilowday iyadoo oo 5 sano jir ah hooyadeeda Shuruuti Xasan iyo Ashkara Xasan, waana hooyada Shuruuti Xasan aan iraade iyo Ashkara Xasan, waxaana sidoo kale ay kasoo muuqatay filimo badan oo Bollywoodka iyo filimo xagga Ingiriisida markaa lagu jilay. Todoba, Shinai Ahuja. Shinai Ahuja waa nin soo jiidasho badan dhinaca Bollywoodka marka ay noqoto model. Korinta uu soo gelin shirkadda Bollywoodka sanadii 2005-tii ayuu ahaa. Bollywoodka ayuu sameen filimo blockbuster uu ka sameeyey sida filimka caanka ah Was Life in a Metro, waliba waxa uu markaa guursaday Anubhav Ahuja kadibna waxay u dhashay gabar lagu magacaabo Arshia Ahuja. Sideedaa, Selina Jadli waxay leedahay indho blue aad markaasi uu iftiimaya oo indhaha sixirka lagu naanaysay, waxaana gabadhan ay kasoo muuqatay filimo fara badan sida No Entry, Cindy, Abna Sabna, Money, iyo kuwo kale oo fara badan. Sidoo kale, Sasha Aghaqan waxa ay iyaduna ka mid tahay kuwa ugu quruxda badan marka ay noqoto, waana gabadhii atriishada caanka ah Salma Aga, waxaana ay dhamaystirtay marka loo eego iskoolkeeda United Arab Emirates, waxaana sidoo kale ay leedahay indha cajiib ah, waxaana la sheegaa in ay kasoo muuqatay filimkii Arjun Kapoor ay isla jilaayeen. Ugu dambeyn, Siddhanti Kapoor, wiilkii Shakti Kapoor iyo sidoo kale walaalka Sharada Kapoor, waa aktar, waa caawiye director, waxa uu kusoo caanbaxay Bollywoodka sanadii 2000, waa director, sidoo kalena waxa uu director gareeyey filimo badan oo ka mid yahay Bol Bhuliya iyo Bagam Bag iyo kuwa kale oo fara badan, waana aktar aad loo jecel yahay, kalarka indhihiisana waa kuwa kusoo jiidanaya. Warbixintan haddii aad ka heshay, Horseed Funny Media, subscribe saaro, furo gambareelka si muuqaal xiiso badan ay kusoo galaan.